بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاشر الإخوة والأخوات، marka koobaad walaalayaal waxaa mahad mudan Allah subxaanahu wa tacaala, Allah soo noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno masaajidkan barakaysan ee masjidu taqwa, noo suurtageliyey tan kale inay noo yimaadaan culimmadan barakaysan fadiilata sheekh maxamed cabdi umal, fadiilata sheekh doctor maxamuud shibli iyo fadiilata sheekh cabdiqaadir maxamed cuthmaan boobe. waxaan isugu nimid inay caawa noo qabsanto nadwadii aan soo iclaaminaynay maalmahan, nadwadaas oo ciwaankeedu yahay yaa baaqiya alkhayri aqbil. nadwadaas oo ku saabsan bishan barakaysan ee maalmahan fooda nagu soo haysa insha allah. ilaaha naga dhiga kuwii ka faa'iideysta. culimmadu nadwadaas ay qaybsan doonaan insha allah. waxaa ugu horeyn doona fadiilata sheekh doctor maxamuud shibli, wuxuuna ka hadli doonaa fadaa'ilu lqur'aan fi shahri ramadaan. waxaa ku xigi doona fadiilata sheekh cabdiqaadir boobe, wuxuu ka hadli doonaa tacjiilu lifdaar wa ta'khiiru suxuur. waxaa ku xigi doona insha allah oo ugu dambeyn doona fadiilata sheekh maxamed cabdi umar oo ka hadli doona fadaa'ilu shahri ramadaan. intaas kadib haddii uu wakhtiga noo suurtageliyo insha allah waxaan samayn doonaa su'aalo yar, fataawooyin yar oo ku saabsan bishan ramadaan. muxaadarada nadwadan waxaa soo qaban qaabisay munadamatu lixsaan faraceeda a'immada. marka insha allah ilaahi ha naga dhiga kuwii ka faa'iideysta aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha allah fadiilata sheekh doctor shibli oo inoo bilaabi doona nadwadii qaybteedii hore insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaa khayrka inuu nagu kulmiyo, wada jooggeena iyo kadibna uu ina xifdiyo, ina badbaadiyo diin iyo dunyaba. طبعا dhammaanteen bisha waa sugaynaa, ilaahay nabad inagu gaarsiiyo, khayrkeedana iyo camalkeedana allah ina waafajiyo. masalada qur-aanka iyo qur-aanka kariimka iyo bisha ramadaan waxaa ka dhexeeya xiriir gaar ah oo mudan in mudnaantiisa la siiyo, dadaalkiisana lagu bixiyo. aan dhowr qodob ka soo qaado tilmaamood iyo nusuusta sharciga oo tilmaamaysa sida xiriirka gaarka uga dhexeeyo bisha ramadaan iyo kitaabka ilaahay ee qur-aanka. ramadaankuna sideeday fadli gaara u leedahay, qur-aankuna sidiisuu fadli gaara u leeyahay oon ramadaan ku xirnayn. waxaa kelimadeeda ay ku saabsan tahay laakiin waa halka ay isaga yimaadaan iyo inta ay wadaagaan qaybo ka mida. waxaa koobaad ee asaaska u ah in ilaahay subxaana wa tacaala isu doortay in kitaabkiisa uu soo dejiyo bisha ramadaan. bisha ramadaan ilahay inuu soo dejiyeyna markii soomka ramadaanka inaan soonna layna farayey, aayaadka laynagu faray suuratu lbaqara waxaa ka mid ah qowluhu tacaala shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. bishii in la soomana waa laysamray, waxaana hordhac iyo gogolxaadh looga dhigay in kitaabkan qur-aankii waxyiga ilaahaya bishaa la soo dejiyey. qur-aankaasna hanuun iyo xaq iyo baatilka oo la kala caddeeyo uu xambaarsan yahay. daba kitaabka qiimaha badan ee ilaahay xifdiyey
ummadda hanuunkeeda loogu talagalay ilaahay ummaddan inuu nabigu gaadhsiiye ugu talagalay sala allahu alayh alih wasalam isagaana wixii mugdi ka gala inuu sharxo bayaaniyo oo la yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh kitaabkaas ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ku tilmaamay in wax walba lagu sheegay si guud ama si dadban ama si toosa ama si gaara waxaa la soo dejiyey bisha ramadaan bisha ramadaan weliba waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadliga badan oo inaa anzalnaahu fii leylati alqadr leylatu lqadrigaan soo dejinnay oo fadligiisu ka khayr badan min 1000 shahr 280 sano iyo weliba bilo ka fadli badan qofkaan la waafajin bisha ramadaan baa la soo dejiyey tobanka dambaana la soo dejiyey ee leylatul qadriga ay ku jirto habeenada tirada isdheera hadba si loo tiriyo loo xisaababa habeenkaas qur-aanka la soo dejiyey ee bisha ramadaan ka mid a waxaa kaloo uu leeyahay sida ilaahay ku sheegay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin waa habeenka howl sanadeedka ambiyada loo qaybiyo malaa'igtan leeyahay sanadka waxay qaban lahaayeen xukunka ilaahay ay fulinayaanna xog iyo wargelin lagu siiyo waa habeenka u fadli badan waa habeen tobanka dambe bisha ramadaan ka mid a habeenkaasoo qur-aanku soo degay markii halkaa laga hadlayo laba arrimood aan baraarujiyo oo degitaanka la xiriira midda koobaadi ma qur-aanka keliya bisha ramadaan soo degay mise kutubtii ilaahay soo dejiyey oo dhan ambiyadii hore xataa bisha ramadaan bay ahaayeen xadiid waxaa jira min xadiidi waathirata bn alasqac radia allahu canhu wa ardaah fii musnad alimaami axmed iyo mucjam atabaraani alkabiir iyo tafsiirka tabari iyo keyrkood rag kale ay wariyeen xadiiskaasoo odhanaya nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi kowda bisha ramadaan yaa suxuufu ibraahim la soo dejiyey habeenkii u horreeyey bisha ramadaan ay kow ahayd towraadna waxaa la soo dejiyey 6 habeen kadib markay 6 beri tagtay yaa la soo dejiyey daahirka waxay og tahay 7dii uu soo degay injiilna markay 13 tagtay ayaa la soo dejiyey oo u muuqata 14kii zabuurna markay 18 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ilaa 19 u muuqata qur-aankana markay 24 tagtay ayaa la soo dejiyey oo ay culimmada qaar u daliishadeen 25ku inay tahay leylatulqadriga xadiidka nabiga laga wariyey sala allahu alayh ali wasalam culimmada qaar waa sugan yahayoo xadiid xasana weeyay leeyihiin qaarna waa daciifinayaan nuxurka isqabadka iyo kala duwanaanshuhuna waa nin ruwaadda ka mid oo cimraan alqataan la yidhaahdo xadiidkiisu xasan miyaa mise wuu ka hooseeya bas maandhaaf culimmada dhexdooda ka jira ninka xaaladiisu waxay ahayd miyaa sababaya xadiidkaasi say culimo badan qabaan waa xadiid xasan oo sugan haddii la yidhaahdo qur-aanka keliya ma ahane intii kutub ilaahay soo dejiyey oo towraad leh oo injiil leh oo zabuur leh oo suxufu ibraahim leh bisha ramadaan bay soo degtay hadday bisha ramadaan soo wada degeen qur-aanka ugu muhiimsan oo naasikhii kutubta dhama gebagabeeyey ahaa kutubtii horeo dhanba waxyiga ilaahay ee kutubta ku soo dejiyey ambiyada ku soo dejiyey iyo bisha ramadaan xiriir gaara ka dhexeeya wey saa darteed waxyiga ilaahay iyo kitaabka qur-aanka oo kutubtii o dhan soo khatimay ilaahayna uu ka dhigay wamuhayminan calayhi mid wada camimayo isagu wada xukumaya oo wixii uu yidhaahdo inuu yahay hadda wixii gabagabadii iyo gunaanadka ahaa bisha ramadaan buu soo degay masalada labaad aayaddan waxay noo sheegeen iyo aayaadka waxay noo sheegeen shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan inaa anzalnaahu fii leylati alqadr inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka soo degitaanka aayaadka waxaa laga fahmayaa qur-aanku hal mar inuu soo degay laakiin aayad kale oo qur-aana waxay noo sheegayaan inuu in yar u soo degay qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila qur-aan baan kugu soo dejinnay aanu qaybinnay oo soo degitaankiisii aan kala googoynay si tartiiba si aad dadka in yarin yar ugu akhrido iyaguna u fahmaan fii suurati alisraa wey
في سورة الفرقان وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا waxay yiraahdeen ma hal mar la soo dejiyo quraankan marba yar imanaysa muxuu aayaadka waxay cadeeyeen quraanku yar yar buu soo degay kuwana waxay cadeeyeen daahirkooda marka la duuduubo quraanku hal mar inuu soo degay bay tilmaamayaan ama la soo dejiyay bisha leelatul qadriga dhowr iyo 20 sanana soo degitaanku uu socday sidee baa la isu waafajinayaa labada macno maxay kala tilmaamayaan culimadu isku dayo badan baa jiray si la isu waafajinayo laba ugu mashhuursan intaan xasuusto midna waa athar ibn Abbas ka sugan midna waa athar Amr ibn Sharaxil al-Shacbi ka sugan culimaduna atharka ibn Abbas bay u badan yihiin inuu yahay sida saxda quraanku bisha ramadaan iyo leelatul qadriga ayaa lawxul mahfuudka laga soo dejiyay samaa dunya meel ahna la keenay taasi waa mid ay tilmaamayaan شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة مباركة سودجينتا دوبا اللوح المحفوظ كان لغا كاني سماء الدنيا أنا لك كاني وي انت أي شيء غيانو ليلة القدر ورمضان يهي تنفع فحصنا ككلا القرآن فرقناه ويو آيات كلامتك أهنا كسود دقيتان كي النبي قيت الماميان صلى الله عليه وآله وسلم sidaas waa sida afarka ibn Abbas culimaduna u badan yihiin qowlka shacbi wuxuu oranayaa waxa looga jeedaa waxa bilowday soo degitaankii quraanka baleelatul qadriga bilowday oo bisha ramadaan saas oranaya marka aayadka uu soo degay uu bilowday baa laga wadaa buu yiri laakiin ahlu siyar wa taariikh iyo magaazidu jamaahiirtooda waxay u badan yihiin zulul wahyi ramadaan waa ahaa لكن تضبيه طبعا كيبا انتو ضبطان يراهدان طبعا تضبيه طبعا كي ليلة القدر وما هنه طبعا كدن باي كجرته على القول الصحيح لو هذا قول بالو بدن كان جمهورته ابن عباس كسوغان بانا مدن او دو توفيقي وافجنت لكن كوا كاي كوا كلنا واجران halka su'aal ba iman karta la yiraahdo quraanka garanay xikmada ku jirta in yar yar inuu u soo dego nabiga ugu yimaado sallallahu alayhi wa sallam umadana ku soo gaaro quraanka Ilaahay ku sheegay litaqra'u 'ala an-naasi 'ala mukthin maxay tahay xikmada ku jirta in hal mar lawxul mahfuudka laga keenay oo samaa dunya la keenay Badruddin az-Zarkashi al-Burhan fi 'ulum al-Qur'an markuu masalada ka hadlay wuxuu leeyahay xikmadu waa dadka ahlu dunya waa loogu talagalay in yar nagu soo dego laakiin midda hore ahlu samaawaat baa lagu ogeysiinay maadaama uu meesha samaa dunya ku yaal beedkay malaa'iktu tawaafaysay maalin walba 70 kun oo ku soo laabanaynin ahlu samaawaatki iyo malaa'ikta la ogeysiinayay in la soo dejiyo bilaabanayo kitaabkii kutubta iyo khatimayay iyo rasuulka rasuusha khatimay ahlu samaawaadka wargelin iyo wanaag iyo qiimihiisa habeenkan ay yaqiineen lagu tilmaamay oo lagu tusinay inta aayadaha soo degana xikmada ku jirta ahlul ardiga iyo dadka insi iyo jinniga mukallafiinta nabiga loo soo diray sallallahu alayhi wa sallam iyagana xikmadu ku jirta in loo yaryareeyo intaas hadalka ila taraara waxaanu nusiri ama ay haboon tahay in la raaciye masaladii hore hadaan dib ugu soo noqday quraanka iyo bisha ramadaan waxa ka dhaxay in ilaahay isaga soo dejiyay حتى على قول الشعبي بالرمضان باللوذي وتطبيق طبعا رمضان بعيد بليهي حلقة وحي جبريل ويجي من النبي عليه الصلاة والسلام وحراء يسوي تشوه وأقول شيء اقرأ ويسنوي المعنى بقارئ إلى آخر كي حديث كي أي سودك اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم تاسي وأسطانت كوبات أسطانت اللابات نبينا صلى الله عليه وسلم بشهر رمضان عمل أهان قرآن كدب وآخر أهان قرآن كإن لقد دقيستاي بشهر رمضان بيهان جرتي في الصحيحين حديث ابن عباس رضي الله عنهما وأرضاهما وكلا النبي مركو تلمامي صلى الله عليه وسلم نبي هو كان أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل بشهر رمضان يمن شري فيدارسه القرآن
qur-aanku la akhrin jiray bisha ramadaan sanad waliba marka bisha ramadaan la gaaro jibriil baa nabiga u iman jiray sala allahu alayh wasalam qur-aanku la akhrin jirayoo la meerin jiray qur-aankay wada dhammayn jireen markii la gaaray sanadkii ugu dambeysay nabiga sala allahu alayh ali wasalam 2 jeer buu la dhameeyey qur-aanka jibriil nabiga sala allahu alayh wasalam halkana astaan waxay u tahay sayidulbashar iyo sayidulmalaa'ika yaa bisha ramadaan qur-aanka wada akhrin jiray bisha ramadaan bay wada dhammayn jireen bisha ramadaan yay wada muraajacayn jireen halka waxaad ka garatay waxa isu keenay sayidulmalaa'ika oo jibriilah iyo sayidulbashar oo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam nabigii waxyuu ku soo degayay iyo malagii waxyiga qur-aanka keenayay labadoodii bisha ramadaan bay dib u wada akhrin jireen oo iska dhagaysan jireen oo muraajacayn jireen sanadkii gunaanadkii iyo gabagabadii geerida nabiga alayhi salaam waxyar ka hor ahaana 2 jeer bay ku celiyeen halka waxaad ka garatay bisha ramadaan ha soo dega kaliya ma aha ma bilowda midna kaliya ma ahane si joogta ah baa qur-aanka nabiga iyo jibriil calayhi salaatu wasalaam ay wada akhrin jireen halkaana waa arrin tilmaamaysa bisha ramadaan si gaara qur-aanka in loo aqriyo in loogu dadaalo wixii kaa sax khaldamay la iska saxo in si gaara loo badiyo akhriskiisaay ahlul khayrku inay isugu yimaadaan qur-aanka akhriskiisa in loo baahan yahay dhinaca kale marka laga eego nabigu sala allahu alayh ali wasalam si guud ahaaneed qur-aanka in lagu istaago oo salaad lagu tukado oo habeenkii la akhriyo aad baa loo ammaanay guud ahaan gaar ahaan bisha ramadaan oo nabigu alayhi salaam markuu ku boorinayay man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi alla rumayn iyo ajirdoon qofkii qiyaamu leyl iyo salaad badan u tukada ramadaanka dembigiisii hore dhan waa la dhaafayaa iyo midka dambeba laba dembiga waxaa lagu dhaafayo dabcan dee curfiga sharcigu markii qiyaamu leyl laga hadlo waa soo jeed iyo salaad la tukanaya asaas u ah salaadana waxaa lagu tukanayaa waa qur-aankii faatixadu marka la dhammeeyo waxaa ka dambeeya la aqrinayo waa qur-aan badan saa darteed baa nabiga alay slat slam habeenadii lagu daba tukaday ee uu tukanaya taraawiixda waa kii qur-aanka dheereeyey ilaa habeenkii dambe ay yidhahdeen saxaabadu xataa khashiina alfalaax ilaa waaf mama alfalaax qaaluu asaxuur suxuurtu inayna dhaafto waagu nagaga baryaaban ka yaabnay camal ahaanna waa u sameeyey inuu qiyaam dheer ku sameeyo guud ahaan ramadaanka gaar ahaan 10ka dambana in qur-aanka salaada habeenkii aada loogu akhriyo waa ku dhiirigeliyey nabiga sala allahu alay wasalam saa darteed buu nabigu markuu isbarbar dhigay oo sheegay waxa ay wadaagaan oo faa'iidada aakhira ah soonka iyo ramadaanka yaa wuxuu yihi alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani qur-aanka iyo soonkaba aakhara marka la tago way shafaaco qaadayaan soonku wuxuu dhahayaa rabbiyow maalintii baan oon iyo gaajo ku dilayoo cunadii iyo cabbitaankii baan u diiday qur-aankana waa soo istaago rabbiyow anna habeenkii yaan hurdada u diiday labadoodu way shafaaco qaadayaan midna maalintii raadkii uu ku lahaa qofku ka hadlayaa midna habeenkeedii raadkuu ku lahaabuu ka hadlayaa xiriirintaa la xiriiriyey ee midna maalintii yahay midna habeenkii iyo qiyaamkii calaaqad macnaha ka dhaxayso mudan dadku inay tixgelinteeda siiyaan oo qur-aankii suu kugu shafaaco qaado markaad maalintii sooman tahay habeenkiina salaad inaad ku soo jeeda loo baahan yahay gunaanadku wakhtigoo gaaban dartii waxaa ku soo gunaanadayaa muslimiintu isagoo hanuunkii nabiga calai salatu wasalaam iyo saxaabadii la joogtay tacliintii ay ka barteen laga dhexlayo xilligaa laga soo bilaabo ilaa maalinka aan joognaayey marka bisha ramadaan soo gasho ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama salaada ha noqoto ama fadhi ha noqotee qur-aanka si gaara in loo akhriyo oo salaadaha lagu khatimo oo 10ka dambe lagu laba goor celiyo oo qofku intaasoo jeer uu dhammeeyo fursaddan iyo jaaniskan shayaadiintu xirxiran yihiin waa sunno ay muslimiintu kala dhexleen xilligii nabiga laga soo bilaabo sal slam ilaa xilligaa maanta aynu joogno hadiga kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda inaguba inagoo yaryar inteennan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay dadkoo muslimkaoo bisha ramadaan qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay sidaa un baynan insha allahu inaguna kaga dhiman doonaa jiilka iyo quruuntii naga dambaysana inta ilaahay doono saan bay ku socon doonaan marka waa camal
iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan an khalafin kala dhaxleen way arintaasina ilaahay inuu waafajiyo saa sunna loo kala dhaxlaay oo la isku wada dhiirigeliyo waligeedii kama imanin bilaash intaa guud baan kaga tagayaayo tafaasiisha hoose ee aimada muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badan oo is leedahay say ku suura gali karaan 60 jeer buu quraanka bisha ramadaan dhameynayay maalintii 5 jeer buu khatimi jiray quraanka iyo waxyaabo aad u dhici kar is leedahay say ku dhici kartaa baa laga sheekeyn tafaasiisha iyo faahfaahinta lama eege waxa laga qaataa nuxurka gunaanadka si aad u fara badan oo gaar ah baa si guud oo salaada iyo si gaargaaraba quraanka loogu dadaali jiray akhriskiisana loo badin jiray inta way nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh sida ma rajeynayaan ku dadaalo ilaahayna hayna waafajiyo waxaan idin ku dheereeyay raalli hada hadal waxa leeyahay qof badiyana ma wada dhihin qof soo gaabiyana kama wada tagin jazakumullahu khairan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh علماء الشيخ عبد القادر بان يكون ريتشينيا فليتفضل. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم ما بعد. إلهي سبحانه وتعالى مهد مضن inaynu ku mahadino nicmooyinka tirada badan ee Allah subhanahu wa ta'ala uu inoogu nicmeeyay inoo hibeeyay oo nagu galadaystay intaan laga hadlin ta'jiil al-ifdar wa ta'khir as-suhur waxa ka horeysa soonkii in la xidho Ilaahi subhanahu wa ta'ala mu'miniinta markuu soonka uu ku waajibiyay soonkooda wuxuu u yeelay meel uu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhamaado Allah wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayd al-abyad min al-khayd al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl ayadaas Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku tilmaamayaa soonku meeshuu ka bilaabmanayay oo fajarka labaad marka uu dilaaco iyo meesha uu ku dhamaanayay oo waatimu siyama ila layl ama si kale hadaan u niraahno inta u dhaxaysa maalinka iftiinkeeda iyo habeenka mugdigiisa waxa ku jira waqti ruuxu uu iska ilaalinayo inuu wax cabo ama uu wax cuno ama xiriir gogoleed uu ehelkiisii iyo reerkiisii u la yeesho waqtiga la afurayo sharcigu asbaab buu u yeelay calaamad iyo sabab lagu garto oo waa marka qorraxdu ay dhacdo في صحيحين وحكوصا من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه نبي وحود صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا وغربت الشمس فقد أفضر الصائم هديها بينك حق وكسو قابله مالنتينا أي دبتشي دي سو isla markaana qorraxdii ay dhacdo ruuxii soomana wuu afuray oo macnaheedu yahay ruuxii soomana ha afuro uma baahna marka inaynu mar haddii qorraxdu dhacday oo ay xaqiiqowday in xaada la fiiriyo in dib loo dhigo in afradii iyo waqtigii inuu joogo laga shakiyo uma baahna afurka in la dedejiyo nusuus badan baa nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam waxa kamida xadiiska Dabrani fi al-Mu'jam al-Kabir oo ku warinaya Haakimna fi al-Mustadrak wuxuu nabigeenu yiri sallallahu alayhi wasallam bakiru al-ifdara wa akhiru as-suhur afurka dedejiya suhurtana dib u dhiga fi riwaya ajilu al-ifdara wa akhiru as-suhur wa isku macne labada xadiis murtida ay xambaarsan yihiin
si kale haddaynu u dhigno nebigeennu sala allahu calayh wasalam ummaddan inay khayr badan yihiin iyo khayriyaddooda wuxuu ku tilmaamay inay sunnada nebiga waafaqaan oo afurka ay dedejiyaan في الصحيحين من حديث سهل بن سعد الساعدي أي النبي يقول لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة تدكو خير كسول مايان انت أي أفرك ددتشينيان سيدو كلا وحاكو جرى أفرك إن لددتشيو وهديجي يرقنك أنبيضا حديثك ضبراني إيا حاكم إيا أي ورنيان صحيح عن النبي وحكيري إن معاشر الأنبياء أمرنا بتعجيل الإفطار وتأخير السحور وأن نضع أيماننا عن شمائلنا في الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay awaamirta xagga ilaahay nooga timee nala faray waxaa ka mid a afurka inaanu dedejinno suxuurtana aanu dib u dhigno suxuurtoo dib loo dhigo iyo afurkoo la dedejiyo waa dhaqan ka mid a dhaqannadii iyo akhlaaqdii ambiyada fadliga ay leedahay baad marka dareemaysa رواية النبي يقول ثلاثة من أخلاق النبوة صدح وأخلاق دي أنبياء وحكم هي تعجيل الإفطار وتأخير السحور إن أفرك لددتشيو سحور تنديب اللورديغو إن أفرك لددتشيو سحور تنديب اللورديغو وحاكوشرة إن لخلافه أهل كتابك الخلافه ومقصد كمذا مقاصد شريعة إنه يعني مركع أين فرطي حديثك أبو داود يا حاكم يا ضبراني أي ورني يعني صحيحة والنبي يقول لا يزال الدين ظاهرا دينك كسول مايو إنه كريحي معالمتي سي أستامه دينت أي موقضان ما عجل الناس الإفطار إن تدتكو أي أفرك ددتشينيان لأن اليهود والنصارى يؤخرون هاي اليهود إيا النصارى دو أفرك ويدبدقان ساسو لي النبي صلوات الله وسلام عليه وحكوشر مركا خلاف الخلاف يهود إيا النصارى دا إن أفرك لددتشينا وحيكو حنباريسا قفكا روح مؤمنك قلبك إيمانك إلهي أوجلي إنه سنة النبي محمد صلوات الله وسلام عليه وافقه سنة النبي محمد هذا وافقه ورسولك وحوك فري أضلتي ما دوحو كاري بين آتكتكتو وأمر إلهي شرعك أوكو فري ولكم في رسول الله أسوة حسنة رسولك إلهي وحايدين كسوغان كوديشا وناكسن intaas haddaynu nusuusta tilmaamaysa afurka in la dedejiyo suxuurtana dib loo dhigo inahaas aynu ku tilmaano qadarka dib loo dhigaya waa intee in leeg waxaa tilmaamaya zayd ibnu saabit fi saxiixayn xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laga warinayo حليه تصحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة نبي محمد بانو الله صحورنا كدبنا الصلاة دي بانو أكعنا أنس بن مالك وحديثك كورينيه بسؤال ويديو وحان ربوير قلت كم بين الآذان والسحور إمسا سحور تي آذان كأود حيسي قالوا حي قدر 50 آية قدر كنتن آيادود لغا أخريو أيا ودحيسي حدريمي سامرك السحورتي إن ديب لور ديغاي
ilaa yacni qadar konton aayadood laga akhriyo oo ku qiyaasay saxaabigu inta u dhaxaysa wakhtiga la suxuuranayo iyo wakhtiga salaada la gelayo. waxaa ka baxaya marka haddii 6 saacaba haddaad waxaagii kala tuurato. waxaa kaloo ka baxaya iyadana qofkii 4 saacba wixiisi iska kala tuurta. yani suxuurtii waa suxuurtay, laakiin hadiyiga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weeye suxuurta in dib loo dhigo oo suxuurtii aanay casho u ekaan. in la suxuurto wax iska caadiyay dadku moodayaan, laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi muslim muhiimadda iyo suxuurtu booska ay ka joogto sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo caddaynaya ayuu wuxuu yidhi faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxri. soonkayaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saara suxuurta cunitaankeeda. nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi idaa araada axadukum an yasuuma, mid idinka midii hadduu doono inuu soomo falyatasaxar bishayin, wuxuun ha ku suxuurto. riwaayada ibnu xibbaan warinaya wuxuu leeyahy walow bijurcatin min maa, wax kale hadduu waayo cantuugo iyo kabo biyo ah ha ku suxuurto. waan dheregsanahay maaha, waa hurdaa maaha, caawa hurdadaan jecelahay maaha, wax kale hadduu waayo buu nebigu gaadhsiiyey kaba biyo ah ha kabado. maxaa kaloo ku jira? waxaa kaloo ku jira haddaad wakhtigaas soo kacdo oo aada suxuurato in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaano, malaa'igtuna ay kuu ducayso. ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. alle iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan kuwa suxuuranaya ayay ku salliyaan. haddaynu marka isxusuusinno oo xadiiska aynu dib ugu noqonno macnaha uu xambaarsan yahayna aynu fiirino, malaa'igtii alle subxaanahu wa tacaala baa kuu ducaynaysee ducadeeda ha ka qadin. shayga labaad waxa weeye ilaahay baa ku ammaanaya. salliga alle waa ammaane. allah ku ammaanaya oo malaa'igta dhexdeeda kugu dhex ammaanaya. soo laba shay oo aada u qiimo badan ma magacaaga haddii malaa'igta dhexdeeda laga sheego, ilaahay ku abuurtayee iimaanka kuu hibeeyey qalbigaaga iimaanka uu geliyeyna oo ku magac dhabo, isla markaana malaa'igtu ay kuu ducayso ilaahay dembi dhaaf ay kuu weydiiso, waxaadii aada u qiimo badan. wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. suxuurta barakaa ku jirta. marka suxuurtaas marka waa in barakadaas ruuxu waliba si uu u asiibo, waa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu ka faa'iidaysto isagoo ku dayanaya nebi moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo yacni uga jeeda inuu gaaladii khilaafo, isagoo uga jeeda dhaqankii ambiyada iyo akhlaaqdii ambiyada inay tahay, isagoo uga jeeda inuu mutaysto alle subxaanahu wa tacaala ammaantiisa iyo malaa'igta ducadeeda inuu mutaysto. allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayran. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحويدي سنينا تبارك وتعالى مركهوري إنه بشا نبدأ نبو قارسيو عافيماد نبو قارسيو haddii ilaahay ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo khayrka ku jira,
inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano inuu inaga dhigo dadka ramadaanka la xoreynayo oo la cafinayo la saamaxayo kuwa inuu ilaahay ugu daro tabaaraka wa tacaala arinta ku saabsan bisha ramadaan iyo fadliga ay leedahay wax ka mid ah culimada tilmaamay wixii dhimano haddaan raacino waxaa u horeeya inaan tilmaano sideedaba shay in la fadilo oo waxyaabaha kale la yidhaahdo wuu ka sitaa wuu ka fadli badan yahay waa hawl ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala ilaahay dhulkuu kala fadilay maka wuxuu ka dhigay iyo xaramka dhulka meesha ugu fadli badan rabbi tabaaraka wa tacaala zamanka iyo waqtiguu kala fadilay ramadaan wuxuu ka dhigay zamanka waqtiyada ugu fadli badan mid ka mid ah malaa'igtuu kala fadilay rusushii buu kala fadilay nabigeenna sal alla alay wasalam sayid waladi aadam buu ka dhigay wahaakada ilaahay isagoo addoommadiisa wada abuuray buu haddana kala fadilay xataa qur-aankii oo ilaahay kalaamkiisa ah baa haddana kala fadilan oo suuradda qur-aanka u weyn waa faatixada aayadda qur-aanka u weyna waa aayatulkursi marka ilaahay wuu kala fadilaa wuu kala sarraysiiyaa ilaahay baana iskale tabaaraka wa tacaala xikmad baana ku jirta bisha ramadaan marka waxay ka mid tahay zamanka ilaahay uu fadliga goonigaa siiyey buu ka mid yahay fadligeeda waxaa ka mid a oo ilaahay ku fadilay tabaaraka wa tacaala tiirka afaraad oo tiirarka islaamka ka mid ah ayuu bishan ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala tiirka soonka waa tiirka afraad oo soonka waajibka oo faradka ah bisha ramadaan buu ilaahay ka dhigay shahru ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan allah waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala faman shahida minkum ashahra falyasumhu bishaasaa ilaahay ku aadiyey ruknigaas iyo tiirkaas waqti kale soonka faradka iyo waajibka ah waqti kale male waqtigaasaa la geliyey waxyaalaha ay bishu ku socan tahay bay ka mid tahay waxaa ka mid a qodobka labaada qur-aanka baa ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadana ku gooni yeelay soo degiddiisii siduu sheekhu hadda sharxaya sheekh maxamuud soo degiddii qur-aanka baa bishan lagu khaas yeelay iyadana waa fadli iyo dheeraad ilaahay siiyey oon lala qabin bishan waxaa ka mid a sanadka oo dhan habeenadiisa habeenka ugu fadli badan ayaa bishan ilaahay geliyey iyadana lalama wadaago waa habeenka leylatulqadriga oo sheekhu sharxay oo khayrkiiyo daacada lala yimaadaayey ay u dhiganto 1,000 bilood khayr lala yimid oo kale sanad haddii loo bedelana waa 83 sano iyo siyaado waay hal habeen shaqo aad qabatay baa waxay u dhigantaa 83 sano wax caadi ma ah yani waxay ka dhigantay adoo hadda lagu yidhi oo kale hal habeen haddaad shaqayso 83 sano soo socota waxaad cuni lahayd eed biilan lahayd eed masruufan lahayd eed ku noolaan lahayd halkaa habeenaad shaqaysaa lagu siinaya haddii saan layna dhihi lahaa ma cid baa seexan lahay carruurta xataa waynu kicin lahayn soo maaha laanna waxa weeye wixii kaloo dhan bayba kaa kaafisayba 83 sano ayaa noolaan doono waay haddaad laba sano aad isku darsato 3 sano warkeeda iska badaa marka habeenkaas qiimaha badan baa ilaahay bisha ramadaan geliyey khasaa'isteeday ka mid tahay aan lala wadaagin bishu sidoo kale waxaa ka mid a fadaa'isheeda waa shahru lmaqfira waa bil dembi dhaaf wey ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa cafiyaa waa saamaxaa acmaasha la sameeyo oo dhan dembi dhaaf baa ku jira soonkii waxaa la yidhi ruuxii ramadaan sooma
dembigiisii hore waa la dhaafay xadiiskii Abu Hurayra saxiixayn habeenadeeda ruuxii salaada isu taaga dembigiisii hore waa la dhaafay xadiiskii kale waa kii ahaa nabiga sallallahu alayhi wasallam yani salaad ilaa salaada kale laga gaaray dunuubta Ilaahay ku dhaafaa Ramadaan ilaa Ramadaan kale haddii laga fogaado dambiyada waaweyn yani Ramadaankan markaad si fiican u soonto Ramadaanka kiisa kale intaad ka gaadhiso wixii dambiye yar yar oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala saasuu ku dhaafaya Ramadaankaas soonkaasaa dhaafay lagu dhaafay marka waa shahrul maghfir waa shahru dambi dhaaf waa Ilaahay khalaa'iq badan iyo adoomadiisa in badan oo kamida ayuu saamaxaa oo shahrul ghufraan waxa kamida waxyaalaha fadaaisha ay leedahay acmaasha la sameeyo khayrka la sameeyo bisha Ramadaan la mid ma aha bilaha kale umradii baa waxa la yiraahdaa haddaad Ramadaan gudataan xaj bay u dhigantaa way ka duwan tahay bilaha kale i'tikaafkii ayaa ka duwan oo bilaha kale uma badnay nabigu inuu i'tikaafo sallallahu alayhi wasallam Ramadaan buu i'tikaafis jiray waliba 10ka dambe ayuu u badnaa sidaas ay xaasaskiisu markuu dhintayna ka dhaxleen oo saxaabadiisii ka dhaxleen waa cibaado weyn oo sida qaalibka bisha Ramadaan la sameeyo waxa kamid ah qiyaamkii iyo salaadii taraawiixda ee la isugu iimaanayay ee la wada tukanayay nabigu Ramadaan buu sameeyay sallallahu alayhi wasallam sidaas ayna muslimiintu ku dhaxleen jiil aan jiil ilaa maanta ay ku socotaa waxa kamid ah khasaa'ista ay leedahay akhriskaad quraanka oo sheekhu sharxay khasaa'isteeda waxa kamid ah habeenka ugu horeeya Ramadaan dhasho bishu dhalato isbedel baa ka dhacay adduunka isbedel raadkiisu inoo muuqdo ayaa dhacaya maxay isbedelka dhacaya sida nabigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo qeyrkoodba habeenka ugu horeeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada laana khayrka iyo wanaaga jannada lagu gala badanay iridii naartana waa la xidhaya laana wixii dadka naar geyn lahaa baa yaraanaya iridii naartana waa la xidhaya qodobka saddexaad waxa weeyaan shayaadiintii dadka duufsan jirtay oo khayrka ka hortaagnayd xumaantana ku xambaaraysayna kuwoodii sii dardarnaa waa la xidhxidhi waa la katiinadayna inta Ramadaan ka dhamaanayo way xidhxidhnaanayaan wixii dadka ay ku sameyn jireen bilaha kale kuma sameyn karaan Ramadaan xadiidka qaar waxay leeyihiin shayaadiintii baa la silsiladeyn waa la katiinadeen waa la xidhxidhi حديث كلا سي شرح يوحو ليه هي مردة الشياطين شياطين تكودي مدح أتكاي شركة يعني وحو شركة بدنا مدح ذاها كوا صالح الحري كوا يرير الروح حدود ذا لو كأت كانكرو يا تشوجا إيو نفط هذه شرلي ذا هي لو ذا سامرك كوجوس اللي ذا ساس تردد إسبدل كارنعية يا الشياطين تنشق لك قبطول الحري إنك الرات كودا ينوم مغدا ميدي كذا شيء ينوم مغدا الرات كينوم مغدا وحوي هاي رمضان مركو ساء ودشوا قوبها خير قوب بحسمية مساجدي ملك يستاهل ملك روحي صلاة فرض كاللو كر الآية تعبان كأها واحد أركيسها كو يتمرق عضود بتاجنانية جزء باللوجود الآخرين هي ملا قاركود صدق يتمرق عضود بتاجنانية جزء باللوجود الضمينية لما جزء صدق جزء بمرك قاركود اللوجود الضمينة وتاجنانية 8 دقيقة صلاة واجب كان موسى تاجنانشر كل باللوج بو قادي شريو كل باللوج بو كويستاجر رفعت كهست ما هي اسبدلي يا حبا اسبدلي dad badan oo masaajida aqoon jirin baa soo galay masaajida sidaas daraadeed xagee isbedelku ka yimid isbedelku wuxuu ka yimid shayaadiintii la qabtay ayaa dad badani ka soo fakadeen shayaadiinta dad baa u xirxiran maxaabiista ugu jira askarigii ku hortaagnaa ee xabsiga hortaagnaa hadii laga qabto isaga xabsi la dhigo soo carari maysid marka dadka waa maxaabiis soo fakatay
محابيس الرداها سوتش بهيوا أثر كأن أركينا وكان النبي صلى الله عليه وسلم والشياطين تلا حري أي كإيمان إنسان إن يدتكو أي خير كسوق قابله وحي خاص كنت هاي يضرع بشهر رمضان إن خاص كنت واحد قراني مركي بيشو ساو بحول عيدو هبين كعيد أبا ضدكي مساجد بوحين هي أركيميس وردتك حقيقة لا هذه معك عايزتي نيكي يقول سود داي بقار بدن يا جنفك كلفتي مركا وخصائص بالشيء كمته وحكم ذا خصائص هذا بشو وبالإله تبارك وتعالى أدومديسا إن بدنوا كم ذا النار تأو كسامح النار تكعفيه النار تكحريه نبي جانا وحكسوا صلى الله عليه وسلم إنه يلي بين كستا والرمضان هبين نديسا كم ذا إلهي وحوليه هي الضوما ونار تكحريه رواية قارك وحليهن مركل أفوريه عند فطره مركل أفوريه عند كل فطر مركز طول أفوريه تطبضن بالنار تلقى حرينيه إذا هو رمضان أيا لوش شيء مزيدة يخصص داس وحكم ذا بشهر رمضان وشهر الصبر وصبح الصبر ضدك الصبر كوضي أتكيسك الروح بصبح طاعة إلهي اللي الصبر وتنهدت المامينية حاليا ما مركا رمضان وصنهين إن تصونتكو مفضوضة يا لأن وحوي قراء ذات برتي يقددي يحوجاجي الله قبضتي بعد أن تشوفين كرن لكن بشهر رمضان مركا يسوق شصونك وفضودي طاعة واتكو صبري صلاة دي هبينك واتكو صبري قرآن أخسك واتكو صبري طاعة صبر كلو صبري أتكيس قالوا له يهبا موقني معاصدي يذنوبتي ولا جس صبري بعصاب حيس وضد بدن أو قسن شري بلها كله وكسر يوم بشهر رمضان نيجي بالود لها حتى قار بدن ومباحات فر بدن بالجا فوجانية والله جا فوجانية محوا هاي خير كان إن لقى فايدس وبالصبر مرك صبر كاسا مرك إلهي وحكوسنا يا دتك وحوين إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب صبر كاسا إلهي وحكو بحنايا أجر عن حساب بالله وحكم إذا بالله بش كم إذا خصائص هذا كم إذا وشهر تزكية النفوس والتغلب على النفس الأمارة بالسوء وبشان وبلها نفط الظاهريو الروح وكأت كان كرو نفتي سي شرلي داهي وبالسود ويبا نفتي كأت كيد كتشيدتي بلغاغا كلمي والضعيف مركب بشهر رمضان صاحبك قربك هو هاي الشيطان أهانا والله قبت هرتوا إذا كلجت أيدين والله ضعيفي أيضا الضعيفة وحكاية بهانتها مركب وحوجا وإن كير ديرته أودنا يرى استعمار واتكأت كان كرتا مركا نفط هذا مركين الظاهري سو عمل كان فرها بدن صون كان طاعة فرها بدن الشيطان كان لقى قبتي وحكيني كرتا إن أد سميسو إسبدل التغيير نحو الأفضل إن أد إسبدو شو حاجة وناكسنا أد إسبدو شو خير بدون ودن سمين كرينين رمضان كوا كبريا وريا أدو سمين كرين حمان فرب بدن ودكو شرتيش رمضان كوا كاجوينية نفط هذه أو كأد كيد وكود شبينية سيداس درادة وحدو بهانتها إنه وحير إن أد ريحدو رمضان كأنتو كتشرو هذا دال في عن سميس النفط هذا واحد جالسين كرتا ما لين الدب دم بكاجة صون نقون كريم بقى مرضى ما يعني كلام مرمي كريم بقى دجال كذا أنت تقول فتمحو هاي لاد في عن كل فتم مال فق ما جالسين كرتا أين كسر نقون كريم لكن هذا مال الدو يدو شوك رمضان كقداف أنت كوكسر رجع العليسي كلكتي كان سوين ويبرك إن نفط الله ظاهريه قلوب الله ظاهريه نفط الله تربيه لتزكيه بشهر رمضان كانس آد وين وحكم إذا بشني أيلاد هاي وكم إذا مزايات كذا بشو وبالعافيمات لأنك الدنيا ده حتى مركل في وبالعافيمات صوت وحوي انتظم فرها بدن إدخال الطعام على الطعام انتظم أن أسكدوا الجينين عذر ودم باكدش عيل باكدش عيل كينا هذا عذر بالنقض عذرنا وحو كي ماذا انت بدن
say culimada dibbigu tilmaamayaan cuntadan uun meesha lagu gurahayo khaasatan magaalaynu joognaayo cuntadiina ma gubayno ma dhaqdhaqaaqayno ma soconayno ma dhididayno xafiis baan fadhinaa dukaan baan fadhinaa dhaqdhaqaaq male calooshiina waa buuxinay maxaa imaanaya marka waxaa imaanaya calooshii inay jirato hadday jiratana jirkii waa jiraday cudurraa dhashay ilaahu yaa magaalo naga saaraan taaganna kiniini baa jeebabka inooga wada buuxo aan ku wada soconnaa ooma mid dhiikar qaba mid sonkor qaba mid kolestarool qaba jeebkaasaa inoo wada buuxa waxaa keenaya oo in badan sabab u ah cuntadan taata aan calooshiiba la banaynaynin ilaan caloosha inay nafistay u baahan tahay waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay slam xataa markaad cunaysaan wal caloosha saddex u qaybiya ثلث لطعامه وثلث للشراب وثلث لنفسه حتى مركز عنيسو صدح قيبي قيب انت قلي قيبنا عبيتان قلي قيبنا بني اتكن نفستي صدح دي بهداد من بريس كب حسكور يا عبيتانكي وادل صار نفسنا ما بجربه برينا waxa way gaas baa yahay iyo balaaya ugu dhacday waxbaad bilaabayna bisha ramadaan marka waa jaanis weyn saas daraadeed ba yaani hatta iska dhaaf muslimiinta gaalada dhaqaatiirtooda iyo kuwooda cilmiga dibbiga ku takhasusay waxay leeyihiin soonka iyo caloosha in la baneeyo waa nooc oo sixad iyo caafimaad kamid caafimaad weyn baa ku jira إلا جوانب فربنا وحي لهذا عباداتكم أي ليه جوانب فائدنا وليه صلاة هبينك سماك صلاة هبينك صلاة الليل كلا تاجنانا الركوع ده اللي قد ضاهي سجود ده اللي قد ضاهي وهي إكسايس واحد لين عمرك لقى في رواية عبادة لكن دنك كلا شركي بتشمع سنة يا شركي بتشمع سنة مروة تاجن هي أولوجي بتشمع سنة مروة فورتا مروة سجودة وحاصل نسكليشن كي ليك دقائق سيء شركة جميع سجي سوا ينع فائدة الدنيا بقول جو عافي ماذا صون كي سلو كله ساس درادة بيشاني خصائص تدا لما كوبي كرو لكن أنا كوسو جبيو فوائد فرها بدني فائدة ينكاسي يا إسكاله مدة كورن با إسكاله ما أنت سو خير يكبدني وحي للشجع وح إسكاله روحي لا بشرت اللي جاهله أبغى قضب حقيقية قضب كوكبادي وحويان إن الروح ددالو هدو ددالي وايو وبشو طافتو إسقون كفائدة سنين رمضان روح فائدة وما إيه خسارة كتاه وبال هي عقوبة كتاه وكجبريل النبي جنوي صلى الله عليه وسلم ملك الجبريل عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام النبي جنوي صلى الله عليه وسلم صدح روح وحباري ملك الجبريل نبي محمد آمين بولي صلى الله عليه وسلم صدح الروح اللي هباري كو حكا روح رمضان أصو قلي ورمضان رمادي يساقون لودن بدافين هبارها الله كريد وكاس الله فوقيه يا جبريل بهباري نبي محمد محيول آمين الله أقبل واي مركا كان أنكفى إذا سنين ددالين waxaa fadli iyo khayr la sheegayo oo dhan asaga xuquuqay ku noqotay laana wixii jaaniska ilaahay siiyay ka faa'iideysan waay saas daraadeed marka dadaasho waa koow hada dadaali weydo ramadaan way waad sii fogaan mooyaane cadaab baad sii mudan mooyaane wanaagii khayr ka dheefimaysa talabaadi waxa weeyaan dadaalkaagu inuu waafaqsan yahay hadigii iyo sunnadii nabigeena sallallahu alayhi wasallam sonkaaga salaadaada sadaqadaada umradaada khayraadkaad sameynayso waa inay waafaqsan tahay shariicadii nabi maxamed ka tagay sallallahu alayhi wasallam see rasuulku u sameeyay sallallahu alayhi wasallam taana haday dhici weydo intaad dadaasho dadaalkaagu uu baal maro sunnadii nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo sidii shariicadu wax u jidaysay markaana wax weeyaan waxba maada ka faa'iidin ramadaan soonkaagii iyo salaadii badneed iyo cibaadaadkii iyo taa'aadkii iyo sadaqaadkii hal bacad lagu leeyahay وكان النبي يقول صلى الله عليه وسلم رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر ضد بدنا واحد شرا تاجن هبينك سلاد وتاجن سوتشيدا
soo jeedkooda salaada ay u taagan yihiin wax kale ka heli maayaan hurdada bay ka tageen laakiin wax ma laha qaar waxa jira maalinkii oo dhan sooman laakiin soonkooda kaliya waxay ka heleen gaajo iyo oon bas waxa jira ma laha man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun laba qodob marka xaqiiqi inaad dadaasho dadaalkaagana inaad waafajiso hadigii iyo sunnadii iyo dariiqii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu alayhi amal yar oo sunnada nabiga waafaqsan baa ka fiican amal farabadan oo sunnada nabiga garamarsan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi labada qodob markaad xaqiijiso waxa khayr iyo fadiilo iyo wanaag laga hadlayo ruuxa waxaad ka mid tahay dadka mutaybaad markaa ka mid noqonaysaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddii kale way kugu dabagadoomi intaasi ayaan kusoo gabagabaynay insha allahu tacaala fadaa'ishi bisha ramadaan soonka fadaa'ishiisa mid walba fadaa'il gooniyuu leeyahay bisha fadaa'isheedaan ka hadlay laakiin soonka fadaa'ishiisa haddii laga hadlo waa bad kale salaada habeenkii la tukado fadaa'isheeda haddii laga hadlo waa bad kale qur-aankii la akhrinaya fadaa'ishii sheekha ka hadlay kuwaasi waa gooni waay laakiin si guud bisha iyo fadaa'isheeda ayaynu wax uga taataabanay tawfiiqda allah ina waafajiyo ilaahina tabaaraka wa tacaala bishaas iyo khayraadkeeda iyo wanaaggeedaas kuwa ka faa'iideysta allah inaga dhigo adaa billahi tawfiiq sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam كلماتكاس ووالوينكاس ووالها سبحانه وتعالى نوصل إلينا إلهنا نوفعه إلهنا نقل قوة إلى الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم الألباب أنت سبحانه وإك ندود النعاوة واكدوها يا باغي الخير أقبل وحال سودينا إن شاء الله أنا سؤالي رقوبا عن علماء وحاوي ويدينو سيئنو فإذيان وقتنا أدعو عليه النووية هي سائلك أوه الرئي وحوليه هي إله علماء بركايو رمضان كي دتك جروين كقباء سيدا لكركا قللكا سنكرتا إيو نفط إن هذا خنوي افتمسان برمنا تنكر قفك نفط قباء هدي نفط قبته سوى صومن أو استعمار بهاشي نفط أهيد أكسجين كي صنك مكجبايا مركا نوفا إله البركاي مسألة kusaabsan dadka asxaabul cadaabka cadaab kale laba loo kala qaadayaa dadka xanuunsan xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn ilaahay baa caafimaadka bixiya laakiin inta bini aadamku garanayo xanuuno aan laga caafimaadin inay sii siyaadaan mooyo aan ka soorayn lahayn ruuxuna uusan la soomi karin nooca hadduu yahay ruuxu raashiin buu bixinayaa iska afuraya maba soomi karo raashiin buu bixinayaa ma mudba ma nisfu sacba fuqahadu way isku khilaafsan yihiin mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelaas nisfu saacuna waa intaasoo la laban laabay taqriiban waa muxuu ahay nus kiilo iyo 200 gram way tanna culimada qaar baa qaba tanna culimada qaar maalinkiiba intaasoo kale u bixin masaakiin buu siin intaa way waajibkiisu ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin laakiin xanuun rajo leh uu yahay oo rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba markaa uu iska afuri faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar uu iska afuri kadibna xaaladiisu baxnaaninaya laba mid bay xaaladiisu ku dhamaani inuu caafimaado marka qalla laga rabaa inuu caafimaadi waayo xaaladiisi ka sii darto rajo la'aan ay noqoto marka raashin buu bixinaya labadaas sidaas loo kala qaada culimadu u kala qaadaan masalada farciga ee la dhexgeliyo ee ah dadka neefta qaba baashan la yiraahdo ventaliinta ama bakhaaqdan loo isticmaalo lagu buufiyo afka si xoga sanbabadu ay ruuxu ay hawada oksijiinta u qaataan ma jabisa soonka mise ma jabiso ama masala casriya fuqahadeennii hore ma aysan ka hadlin ma jirin laakiin waa masala casriya way culimada hadda joogtaa ka hadlay qaar waxay qabaan way jabinaysaa qaarna waxay qabaan ma jabinayso waxaa loo badan yahay inaysan jabinayn waxayna ku salaysan tahay waxa ay sii daynayso maadada afka galaysaay
ma hawa mise maada la taaban karo oo ama biyaa ama qoyaan aba galaysa caloosha gaadhaysa marka waxay u badan yihiin majmac al-fiqh al-islami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jabinaynin baashaasi ruuxu markuu u baahdo neef qabo oo isticmaali karaa bay u badan yihiin waana mas'ala khilaafiya way wallahu a'lam sheekh arayaha ku barakeeyo sayidka xawaalaya assalaamu calaykum sheekh su'aasheedu waxa weeye anigoo soonka igu leeyahay haddii soonkii kale igu yimaado arrinkaygu maxay noqonaysaa tan kale soomi kara hadda inta ka dhiman shacbaan mid baan ka jawaabi midda kalena shiblan siinay midda hore oo ah muxuu ahaayey ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii usoo gashay muxuu samaynaya ruuxu sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin wixii qallee lagu lahaa inuu guda waayo hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dib dhigay markaa waa aathim waa dembiile waxaa looga baahan yahay inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa waa masale fiqiya waay fuqahadu kala aragti badelan yihiin alimaamu shaafici iyo imaamu axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya waa nooc ganaaxa waay iyo muxuu ahaay kabma ah marka aahaar bay ku salaynayaan xadiis nebi ka sugan maaha laakiin aahaar bay ku salaynayaan almuhim maalmihii ka tegayna ha qalleeyo ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto dibdhiggaa uu soo dibdhigay ilaa ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad hadduu jaanis helay waayo hadduusan jaanis helin oo ramadaankii kale ku soo galay markaa dembi ma leh waa macduur cudurdaar buu leeyahay ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo soo qalleeya maalmihii ka tegey hana dadejiyay uusan dibdhigin insha allahu tacaala shacbaan 10keeda 15 dambe ma la soomi karaa soon sunna sheekhan u dhiibi fadlan sheekh إن شاء الله الآن تجاوب القرآن حزين الشيخ مسؤول جدا سوف تسير قضية إن شاء الله نتكلم عن شعراء طيب هذا البحر وحب إشكال ما تشيلو لرنا عصاك كبيرة تكون الصومان قفتي قضاء صومية يواجب لها أما واجب صومية يعني راه واجب كما قضاء النظر أما النذر هالنقض أما كفارة هالنقض كفارة بدنية وكسو عادي كسو بيرانتي وقتي يدو شعبان وقيبتا كاملة قفك سيداسي وسومي كرا فرض يواجب لولي السومية وحال وضع السومي كرا قفك عادة ولها ينو صومو 3 سنين يا خميس بسومي شري bili walba qaybta dambe uu qayb ka soomi jiray oo nabigu calayhi salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yidhi bisha aakhirkeeda miyaad soomtay aakhirkeeda maalmaha miyaad soomtay maya uu yidhi orodoo soom ku yidhi ilaa sawman kaana yasuumu wey qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa waxaa saddexaad oon ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15 ka hor soonka soo bilaabay يصوم كالسوء والنبي عليه الصلاة والسلام قال شيكري وكلي كان يصوم شعبان كله كان يصوم شعبان إلا قليلا وحير ما كان لغرهم دي وحير دي لغرهم حتى نص كريه عن لهي نص شعبان من سماء والله لهاي أما كله أما إلا قليلا لما يجري هذا أما كله إلا قليلا يسوقين كله دي بدن كبار لوتشينا أما مرة ومرة عن الإيران ومرنا وذا سومي جري مرنا إير بكتري جري نص كبر مسومي جري النبي صلى الله عليه وسلم halka waxa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo shaytaanka ka horreeyay soomay waa wadi karaa inta kalena waa ku dari karaa kaliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin faradna aan soomaynin soon caado u lahaan aan ahayn saddexda midna aan ahayn ma iska soomi karaa
waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin ma sugan yahay mise ma sugna haddii la yidhahdo culamadu say qaar qabaan ma sugna dhibba ma lahayoo la iska soomi karaa haddii la uu sugan yahayna waxaa ima su-aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa nahyigani ma taxriim ba mise nahyigani taxriim maaha sida loo badan yahay hadduu asaxa xaraam maaha wuu soomi karaa qofku laakiin sunnadii fadliga badnayd maaha xaaladaas saddexda xaaladood waxaan ahayn waxaana tilmaamaya xadiidka oranaya laa taqadama ramadaana bisawmi yawmin aw yawmeyn halkaa marka la sii gaaro qofkaan saddexdii ahayn 2 maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha ramadaan in la soomo lama ogola qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin 2 markay ka dhiman tahay iyadoo saacad baa la isaga reebay u sugantay 2 maalmood ka dambaana sii daran oo yawmu shaki noqonaya bishii haddaan la arag oo faqad casaa Abulqaasim xadiidkii Camaar radiyallahu canhu wa ardaahu ayaa noqonaya man saama alyawma alladii yushaku fiihi faqad casaa Abulqaasim sala allahu alayhi wasalam calaa kulli xaal khayrka ku dadaalkiisu haddii uu shaki galo intii midna aan ahayn hadalna ka yimaada soonka aada soomaysaay waxaa ka wanaagsan cibaadaadka iyo khayraadka iyo acmaasha kale saalixeen shaki iyo muran ka jirin inaad dadaal ku bixisaa ka wanaagsan inaad soonto soon shaki ku jiro inuu sunnadii waafaqsan yahay iyo inuu karaahiye yahay iyo in lagu ogol yahay inuu xaaraam yahay muran ka jiro acmaal badan oo khayr ahood samaysoon muran ka jirin oo nasle muttafaq calayha baad heli marka meel muran ku jiraba inaad gaajooto doonto muranna ku galaay hana gaajoodna hana oomine acmaal badan oon muran ka jirin samee wabillahi tawfiiq sheekhan ilaah noo barakeeyo saciidkii wuxuu leeyahay nusuustii adilada waxaa ku soo aroortay inay ahlulkitaabku soomaan nasaarada iyo yahuudu inay soomaan baa ku soo aroortay haddii ay soomaan bishay soomaan buu leeyahay saciidka xiga maxaa kaala jira haddaad ogaato yuhuudda waktiga sood maxay kaaga maqan nasaaro waktiga sood maxaa kaaga maqan cilmi nooc laga jira waxaa jira cilmiga cilmi faduul baa la dhahaa waa cilmi faduul marka nascad u garan maayo bishaasay soomaan dhahay laakiin aayadda soonkeena ka hadlaysa kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ayay culimada qaar waxay yidhaahdaan ayaga laftooda waxaa waajib ku ahayd ramadaanka inay soomaan oo aayaddaa laga fahmayaa bay leeyihin wayse bedeleen marka wax hadda ogaanshaheeda camal ku xidhan yahayna ma aha wax nascadana u garan maayo wallahu aclam sheekhana ilaah ku barakeeyo saa'ilka xiga wuxuu leeyahay sanadkii hore gabadh islaanteedu waxay lahayd haddana ilmihii bay nuujinaysaa marka ma u bannaan tahay in ay u afurto ilmaha ama nafteeda sal alla alay wasalam iyo xadiidka sunan abu daawuud ku yimid keyrkii min xadiidi anas bn malik kacbi nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam allah soonka wuxuu ka dejiyey haweeneyda uur kale iyo midda nuujinaysa soonka waa ka dejiyey culimmada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan laakiin dib bay ka qallaynayaan day aynan soomi karin ama ku adag yahay waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay markay nuujinayso way jilicsan tahay midda labaad weeye bini aadam baa ku tacalluqa oo markay nuujinaysana ilmihiibaa caano u baahan caanihiina haddayna waxba cunin oo waxba cabbin naaskii keeni maayo markay uur leedahayna waaba kasii daranyo wuu ka jilicsan yahay hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa waa nafaqada hooyada jidhkeeda gasho waayo bini aadankan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinayaa waxayna ka mid tahay taysiirka shareecada inay ka mid tahay marka ha iska afurtaa la yidhi markay jaanis yeeshana ha qallaysadaasi siday culimmadu u badan yihiin waayo marka iska afuri insha allahu tacaala maxaa yeelay
dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada soo in wuxuu loo raadiyo ma ummadii badinaysa wax weyn bay haysaa hawl weyn bay haysaa soo ma sidaas weeyaan marka shariicadu rukhas bay siinaysaa wax badan bay u fududeynaysaa marka jeenaysa ha qalayso laakiin way iska afuri kartaa wallahu a'lam sheekh sa'ilka xiga wuxuu leeyahay ilaaha ku barakeeyo maalmahan waxaa jira fariimo la isugu soo diro social media sida WhatsApp-ka Facebook-ga fariimahaas waxaa weeyaan ramadaan waxay soo dirayaan ramadaanka waxaa ka dhiman intaas iyo intaas rasuulkana wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam qofkii ogeysiiyay walaalkiis ramadaanka inta ka dhiman dambigiisa la dhaafaya marka xadiiskaas maxaa ka jira social media cilmi badan baa ka socda nin walba malaha wuxuu is yiri khayr faafiyo laakiin dad far badan waxay faafinayaan kama warhayaan imtixaankaas ha jira ilaahay baa lagu been abuuran rasuulka lagu been abuuran wadaad baa lagu been abuuran sheekhay baa sayid baa la dhihi waxaan jirin baa la diray haddana kaaga darane waxay ku leeyihiin sii faafi kolba intaad dirto intaasoo ajir baad ku leedahay war waxaad faafinayso horta wax looba ma yahay ajir maad ka heli amaad ku gaalowdaa ama dami kaaga yimaada naar ku gasha ma la iska hubinay warwarka qaarkood waa way ku abhinayaan way ku dhaarinayaan ilaahan kugu dhaariyay sii dir buu ku leeyahay marka waa aafo weyn waa dadku waa iska niyad fiican yihiin oo khayrka faafintiisa ka qayb qaatay leeyahay laakiin runtii khalad badan baa ku jira naga waxaa noo soo dhaca rasaa'il fara badan oo muxuu ahaay waxaa dadka loo diray mid baa namarkaaga ugu jira wixii ugu jira oo dhan buu wada diraya markaasaa waxaa kugu soo daadanaya wax la yaabayso saas daraadeed arrintaasi in aada looga digtoonaado waaye social media waxaa ka socda cilmi badan oo khaldan baa ka socda waxyaalo fara badan oo been abuuradaa ka socda waxyaalo aan yani wax weeyaan aan diin ahayn baa ka socda marka la iska hubiyo tanaa ka mid hadda su-aasha ku timid ruuxii walaalkii u sheegay sii ogeysid ramadaan waqtigu soo galay ajir buu helay oo ramadaan waqtigu soo galay maba oginaysa in ugu sheegnaa cid og baa jirta ya maalinta ramadaan soo galay cidina ma ogaa waa bil maalinkay dhalanaysa aan la garanaynin sidaas daraadeed u sheeg ma been baan u sheegaa bimacnaa waxa weeye been sheeg ajir baad helaysaa waaye waxaasoo midhan waaye saas daraadeed ha la iska hubiyo waxa la dirayo iyo waxa la istiqbaalayo intaba ha la iska hubiyo sax ma aha bal been abuurad baa ku jira ajir baad ka heli dembi baad ku geli yaa kuu sheegay ajirkana ilaahay baa bixiya يعني وحوي عقوبتنا إلهي بابحية عمل كوكو بحية إسقى الشيء هذا ياد وكيل قطع يا كوتر سدهو شايدا والدم بأدوي وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون إن وحدا هو بين إلهي كوبين أبورته رسول كوبين أبورته وشريعة الدين تكوبين أبورته وذنوب تكو هو وين مكمل وإلهي كافو بينه لا جاي بعد كنا نحكي رادينيس والله أعلم شيخنا الله مرحبا سوق أني جبجبدي حليه أود بفتاوضة سائلك هي وحوله شيخنا الله كبركايو حاجر رمضان كدد مركي لقدمه تمرتي بيها يكون فتان كدب سيار كدب جي يقول حرارة السكجبين أنا مركب بس كسر كل من قناة بسم الله أرد السبب سبب دانتا إنه كو أفرين هذا كو أفران بدرنا الله لكن هذا يبقى حلال كو أفرين دي وقد لقين كو كلي دامان أما وقت جاه النقطة أما وقت جاه النقطة السيجار كو حرام السيجار كو حرام شرع هذا مركل فيريو عمومات كذا إيو مقاصد كذا إيو مركل فيريو السيجار كو حكو جرا وحياله حرام تاع لأن الروح عفمات كيسي محو هاي جد كيسي يوديبايا وديبو كيسانية حوله يسيبو قبايا ما بنانا مركز شرعا مرضو صنبنانين روحا انتو أفوري سيجار عبي وحلمي ده روح أفوري أو حران عني حران عني صون كيسي وعبادة إسكادة والسيجار كان هذا متشبيني لأن عبادتي
way xidhantay maalinkii buu soomanaa maalinkii waa dhammaaday cibaadadaasi waa xidhantay soo ma laakiin sigaarkan uu cabay waa dembi iskii u madax bannaan su-aal baa marka imaanaysa laakiinoo cibaadaadku ruuxa samaynaya waa inay xumaanta ka reebaan soo ma ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar soonka markuu ilaahay ka hadlayna wuxuu yidhi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waxaa la yidhi lacallakum tattaquun soonku waa inuu ku dhexalsiiyo is-ilaalin aad xaaraanta iska ilaaliso soo ma sidaas daraaddeed su-aal baa imaanayso ruuxa maantoo dhanna soomanaa markuu saa u afurayna xaaraan ka bilaabay soonkiisii ayaan ficlan sidii la rabay u dhicin ya soonkiisii sidii la waa buray la dhihi maayo laakiin soonkiisu sidii la rabay hadduu dhici lahaa wuu xakamayn lahaa sigaarkana wuu ka goyn lahaa xumaantana wuu ka reebi lahaa waxbaa marka meeshaasi si ka ah laakiin soonkii waa buray la dhihi maayo qalleena la dhihi maayo cibaadadaasi waa cibaado gooni ah tanna waa dembi iskiisa u madax bannaan wallahu aclam sheekhana ilaahay ku barakeeyo saa-ilka ugu dambeeyey baan jaanka siinaynaa waa saa-il si toosa waxaa weye su-aasha idiin weydiin raba insha allah laakiin saa-ilka waxaan ku codsanaynaa inuu mawduuca ka dhex bixin mawduuca ramadaaniga ah inuuna ka dhex bixin insha allah tafadal sheekhana جزاك الله خير الله بركيو مسألة كوسابسن dadka xanuunadu hayaan daawooyinka joogtada qaatay hadda uu ka hadlay walaalkeen waxa loo baahan yahay inay la tashadaan dhaqaatiirta ay la tashanayaan waa inay tahay dhaqaatiir fahmaysa soonka iyo macnihiisa iyo qiimihiisa cudurrada ay qabaanna takhasus u leh dhakhtar laba dhakhtar buu la tashanaya haddii uusan dhakhtarku garanayninba soon iyo qiimihiisa iska gaalba yahayba dee wuxuu ku leey iska cun soo maaha soonba uma qiimaysnaba hadduusan dhakhtarku uusan xanuunkan takhasuskiisa ahaynna waxaa laga yaabaa inuu bixiyo jawaab khaldan waa ama soonkii ood soomi karta kaa jabiyo ama adoo khatar geli karayo ku soomiyo soo ma marka dhakhtar specialista oo takhasus ka leh soonka fahmaya inuu muslim yahay oo ruux muslima yahay intaad arad muslim heli karayso isagaa fahmi karo waxyaalahan markaad la tashato hadduu ku yidhaahdo waad la soomi kartaana go-aankaa qaado hadduu ku yidhaahdo lama soomi karto khatar baad gelaysaana walaa tulquu biaydiikum ila tahluka halaaga ha isku ridin marka diintu waa fudayd ruqsay ku siisay ha ishalaagin marka qaado talada dhakhtarka afur haddii xanuunku uu joogto yahayna jawaabtiisa waa soo sheegnay oo uu yahay xanuun aan rajo lahayn hadduu rajo leeyahayna iska sug inta ilaahay kaa caafinayo kadibna aad ka soomayso yani intaasaan ku ururin karaa qodobka uu walaalkeen taabtay baarak allah fiikum assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu